وزيرك ماليدة وزير بيحي وزيرك وزارة الشقة دي شقالها وزيرك دانيرا دي إسبورتيكا سنة الردى قدوميها قدوميها أرمي بلشدة أقل كسارة بارلمان كفدرة بصوماليا دكتور دفلة حلبان مريان وأيضا نقال جوكتو قدوميها أرمي بلشدة بارلمان قلها شعبك أقسمها قد وزارة يضمان مسؤولين تكسو غيب قشي مدح ذا كسو عطوال بنك كريستين يو مدح هيلث مانيجركا يو مدح تي تي إل كا ضمان أنت نال جوكتو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صدق كلا وحن سلام يا وزير هذا عافمات كمام القبلة ده نقل جوجو وزير محمد عثمان يو وزير ياسين يو ضمان مسؤولين تا أن اللوبي ماشي جوجو ضمان تين وحن سلام يا مقعينا يو منصب كاد ماشي كفرسان سلام كدب وحن أمهات علينا يا كسوق قيب قل كينا يا مركو واتكمهات علينا يا مشاريع ذاني ما أنت لده فرية أو أه مشروع دم العافمات يو كوفيد 19 emergency vaccination project ومشاريع عن رجينا إنه إني بالله خير لأنه غدان سيستم كعافمات كذل كنا مركي مشاريع عن سد عن رجينا إنه مركي لو في اليسدي لو بطلق علينا عن ربنا سيستم كنا عافمات كإنه كبعة لقدر يا مطلق أورن سبدل عافمات ذلك لقدر يا مو لما شدي هايدي يراتو and universal health coverage كي بلارتو باهنتي طلال كي كردو وحن رجينينا إن شاء الله تعالى إنو فاتحة خير إنو غدان مشاريع داني مشاريع كالي أوصوص عطو إن هدي سيدي الله ربي أي أفلان وحن رجينينا مشاريع كالي إنو كسوحيق دونان هدو إله يراد وحن رجاك قبنا إن سيدو كالي هدى قبل لشان قبل أح أي لغو باللاوي مشروع دم العافمات oo lacagtiisa ugu badan ay galeyso adeeg bixinta ay galeyso mashruuca dam caafimaad oo 100 milyan ah boqolkiiba 75 oo 75 milyan waxay galeysa adeeg bixin caafimaad ay galeysa wax infrastructure ee dhisma ah kuma jiro sidii 700 milyan marka waxa la doortay shan gobol maxaa lagu doortay shanta gobol markii heshiiska la saxiixanayay projectiga ay kala saxiixanay dawladda federaalka Soomaaliya iyo World Bank een gobolada kale oo waxa jira mashruuc kale ay ka socdeen sida mashruuc ee la dhigay Shine ay ku deeqday FCDO dawladda Ingiriiska mashruuc ayaa ka socotay Jubaland iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir iyo meelo kamid Puntland marka labada goboladan marka Hiiraan Shabeelada Dhexe Bay iyo Bakool iyo Nugaal oo markaas mashruuc kale ay ka soconin أي الله دارتي إن لغو بالله الله دارت وحن رجينا إن شاء الله تعالى إن مركو بالله ده عن هل دارنا إكستنشن إن لبلاريو أو قبل هذا كله هذا عن كوجر قرشها أي سوقل دارنا أي رجينا ما دام مشروعي مركز قصة عطي الشاين للسوق جابي قرش لقاله سي وصاير عادي ودقمينكي وكفر جرينا إن أي صاير عادين waxaan rajaynaynaa mashruucan in uu gaari doono gobolada kale uu gaari doono ayaan rajaynaynaa duulaha yiraahdo waxaan rajaynaynaa oo aan nasiib wanaag ah in gobolada markii hore la doortay in mashruucan laga fuliyo in badan oo kamid ah waagaas la dooranayay waxa maamulayay oo gacanta ku haya khawaarishta oo haddii imanka ay gacanta ku sii hayn lahayn suurgal ay noqon lahayn in adeegan la gaarsiiyo لكن waxa ilaahay mahadiis ah gobolada Hiiraan iyo Shabeelada Dhexe in maanta deegaano ballaran oo markii hore ay cadawga haystay in maanta xor ay yihiin oo laga xoreeyay adeegan uu gaari doono lagana fulin doono ayaa ilaahay mahadiis ah taasna waxay xoojin doontaa universal health coverage kana way ballaran doontaa adeeg bixintii iyo maartii mas'uuliyadda wasaaradda caafimaadka ka saarneed meelaha la xoreeyay in loo gurmadana qayb ay ka noqon doonto mas'uuliyadaas inaan gudano oo meelhii la xoreeyo in la gaarsiiyo adeegyadii in la gaarsiiyo iskuuladii la gaarsiiyo cadaaladii la gaarsiiyo amniga la gaarsiiyo dadka ay dareemaan in khawaarijtii argagixisada ay ka raysteen muddo 15 sano ka badan u diidana wax nolol ah iyo adeeg caafimaad nooc walba in la gaarsiiyo diidana in bulshada ka raysteen inay dareemaan
ومسؤوليات صارن هياد والبا قيب تكخصيصه تاسنا وحي نقول إنسان إن جدنا أي الفضيل نسهد ولا هيراد and وحن رجينا إن شاء الله تعالى قلده كلامان وحي رهدين زارد عفمات كطلال ككوفيد واكن تاني خوارج تطلال كوا ذكينا أي رهدين مرك مشروع عن الطلال كاس أيو كم دي هاي مره دي بلشده وفكر يحصده وحده وفكر and دتكو مرك اللوع العليو and بين تهديلو علي دتك الرم بيوم الأيام een banti ido lagu celinayo dadkii dhashay ay qaan gaareen maanta waxay u haystaan runay u haystaan bantaas dadka markay arkaan marka wax ka duwan meelahi ay laga saaray daryeel wanaagsan haday helaan caafimaad wanaagsan haday helaan een taas ayaa ku filan in ay bedesho dadka deegaanada jooga fikirkii ay qabeen in ay bedesho oo ay dareemaan een nolol wanaagsan in dawladdu u hayso ee ay argagixisada ka hortaagneed in ay u fahmaan taas ayaa ku filan fikirkooda inay bedesho marka taas naftigeeda waa cirbadi khawaarijta ayaan leenahay aan waxaan sidoo kale aan ugu baaqayaa dhamaan maamulada maamul goboleedyada deegaanada laga fulinay adeegan in ay fududeeyaan adeegan inay fuliyaan NGO-yada ma aragtay contract-ka qaatay in ay ma aragtay fududeeyaan shaqadii u fududeeyaan la shaqeeyaan dhamaan federal iyo NGO-yada adeega bixinaya iyo meelaha laga shaqeynayo maamulada ka jira dhamaan inaan ka wada shaqeynay mashruucan siduu ku guuleysan lahaa adeegana 100% siday tahay looga faa'iideysan lahaa bulshada Soomaaliyeed ugu faa'iideysan lahayn inaan garab ku siino oo aan ka wada shaqeynay dhamaanteen waxaan sidoo kale u baaqayaa NGO-yada contract-ka qaatay oo adeega bixinaya waxaan ugu baaqayaa in ay muujiyaan mashruucan inuu yahay mashruuc dawladda Soomaaliyeed ay leedahay dawladda Soomaaliyeed wasaaradda maaliyadda ay maal gelinayso in uu yahay inay muujiyaan sida wasiirka ugu horeeyay wasiir bixii uu sheegay mar rabno dadka Soomaaliyeed dawladaha oo dhan ee adduunka deymo ay ka qaataan World Bank deeq ay ka qaataan World Bank kadib ay mashruuc ku fushidaan mushaarad ku bixiyaan adeegyo ku bixiyaan bulshadoodana looma sheego waxaan World Bank inuu bixinayo aan marka sidaas dawladahaas ayaa la midnahay deeq iyo deyn wixii aan ka helnaa World Bank anaga ayaa fulinayna mashruucan the NGO-yada markay fulinayaan waa inay muujiyaan marka in maxay ahayd in dawladda Soomaaliya mashruucan inay bixinayso inay muuqato ayaan doonaynaa ma rabno marar badan waxa muuqan jirtay mashruuc aan oo kala ah in oxygen la soo iibiyay iyo waxyaabo badan oo la qabtay oo aan aragnay dadkii oo dhahaya een urur hebel ayaa bixiyay waxaan oo aan boogeyn dawladda Soomaaliya inay bixiso ayda urur hebel anaga contract-ka aan seenay oo ay soo iibiyeen kaliya marka ownership-kaasi inay muujiyaan NGO-yada contract-ka aan seenayna waan ugu baaqayna een waxaan insha Allah ta'ala ku dadaali doonaa mashruucan inta ka dhiman fulintiisa ee procurement process oo waqti dheer qaatay een waa naga soo gabgabobay fulinti ayaa la jooga fulintiisa sida ugu wanaagsan in u fuli doonto ayaan rajaynaynaa taasna ay bilow u noqon doonto extensionka mashruuca in la ballaariyo meelaha uusan gaarin la gaarsiiyo ayaan rajaynaynaa aad baan mahadsantihiin waxaan soo dhaweynayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ee soo dhaweynaya.